السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا من أكسن ضوضي يا ملك استوى الدنيا نغلى سعوتان وهبي نمو خميسة هبش مين يسيق ريسو لحية طمان سنة لبدا كون يافر يلا تنكا قضبوات برامج كينا كم أغلى دونتان نوحا كمدا تدرير سومال لانا والله صباح يعلن كا سومال لان سلمر كان هدبال دق وين كل افتي قدها مقالة قروي عاصمة دمام ملك بوتلان فالسر رصاصة يا مركز الغفر قدها مبادت كاس شعبك حوقي وقدا بين رسو قاري مقالة قروي يعني قدونا يولي بادت كاس رير سومال لان markaasii xilligan iyagu doonayay u dabaaldegaan munaasabada 18-ka May iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan in xitaa ay ku jiraan dad markaasii Puntland u dhashay oo iyagu u dabaaldegaya xuska maalinta 18-ka May magaalada Las Caanood iyo waliba xogaha sidoo kale naga soo gaaray aniga doonayay waliba halka uu ku dambeeyay kiisaska kala duwanaa ee dadka markaasii muujinaya astaamaha kala duwan ee dabaaldegga Soomaaliland ay u dabaaldegayso munaasabada 18-ka May xogii ugu dambeeyay naga soo gaaray aniga doonaa aagaasi iyo buuq iyo muran fara badan oo ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii la isku qabsaday ka qaybgalka madaxweynaha maamulka magaalada Las Caanood Cabdiqaadir Firdhiye oo ku sugan magaaladaasi Muqdisho isla markaana doonaya inuu ka qaybgalo shirka madasha wadatashiga qaran ee ka soconaya magaaladaasi Muqdisho. Cabdiqaadir Firdhiye oo aan ku jirin markaasi madaxda halkaasi lagu ballamiyey ayaa gaaray magaalada Muqdisho waxaana uu markaa codsaday inuu ka qaybgalo kulanka halkaasi ka soconaya ee madaxda maamul goboleed ee Soomaaliya sidoo kale gudahan ba madaxweynaha iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya balse qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa markaas iyagu diiday inuu ka qayb galo Cabdiqaadir Firdhiye kulankaasi haddii mas'uuliyiinta diiday iyo kuwa ogolaaday aniga doona ee markaas gudahan ba shirkaasi inuu ka qayb galo Cabdiqaadir Firdhiye iyo gaadhay saarnaayeen dad shacab ah oo saacadihii ugu dambeeyay markaas la qarxiyay isla markaana ay dad fara badan markaas ku dhinteen aniga doona dadka shacabka markaas halkaas ku geeriyooday iyo sidoo kale wararka ka imanaya magaalada Hargeysa oo tilmaamaya in madaxweyne Muuse Bihi Cabdi uu doonayo inuu xaliyo markaasii tabashada dadka reer Hawd ee ku aadan markaasii in iyaga loo diiday inay gobol noqdaan isla markaana loo diiday sidoo kale inay ka qayb galaan doorashada Soomaaliland oo xisbigii ay wateen ay doonayeen inay doorashada markaasii la soo shirtagaan ama ururkii ay wateen gudahaan baa niraahde in madaxweynaha Soomaaliland gudahaan markaasii uu horey u diiday inay ka qayb galaan gudahaanba ururadu dhinuna ma aha inay gudahaan waxa waa xeer gudahaan la tilmaamay in ay soo saareen baarlamaanka Soomaaliland iyo soo kar mucaaradka oo heshiis lagu wada ahaa in doorashada ay galaan markaas saddex xisbi haatan jira arrinkaas ayaa la tilmaamay inuu muran iyo buuq fara badan ka dhashay isla markaana waxa haatan wararku ay tilmaamayaan in madaxweyne Muuse Bihi Cabdi uu isku dayayo inuu markaas xal ka gaaro arrintaasi oo meel xun gaadhay qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaa barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibeyaal soo dhawaada iyadoo ay soo dhowdahay munaasabada 18-ka May isla markaana si weyn looga dabaaldegi doono gudaha Soomaaliland ayaa waxay soo taraya gudahaan meelaha kala duwan ee astaanta Soomaaliland lagu muujinayo gaar ahaan deegaanada markaas Soomaaliland ay ishayaan xilligan oo Puntland ay ka mid tahay isla markaana Puntland waxa ay garab siinaysaa khaatumo iyadoo markaasi Puntland ay taageero weyn siinayso khaatumo iyo weliba magaalada Las Caanood iyo gobolkaasi Soolba ayaa waxaa magaalada Garoowe hal mar lagu arkay dad shacab ah oo wata calanka Soomaaliland isla markaana u dabaaldegaya munaasabada 18-ka May ay doonayaan inay markaas muujiyaan bartamaha magaalada Garoowe ay markaas socod ku mareen iyagoo markaas wata calanka Soomaaliland balse mid ka mid ah askarta ku sugan magaaladaasi Garoowe bartamaheeda ayaa gudahaan rasaas ku furay dadkaas shacabka walwayn waxa ku noqonay rasaastii la furay isla markaana aanay haleelin haddana waxa la tilmaamay inuu doonayo inuu markaas ku kala eriyo dadkan oo badnaa markaas dumar oo watay calanka Soomaaliland. Calanka Soomaaliland gudaha maamulka Puntland mamnuuc kama aha oo gudahan waxaa may soo saareen sharci sheegaya in calanka Soomaaliland uu mamnuuc yahay halka magaalada Las Caanood la tilmaamay oo maamulka magaaladaasi ka jira uu tilmaamay inay mamnuuc tahay in calanka Soomaaliland lagu dhex wato magaaladaasi Las Caanood. Balse magaalada Garoowe inta badan waa ay markaasi ka weyn tahay magaalada Las Caanood isla markaana waa magaalo dad badan ay joogaan oo xitaa dad reer Soomaaliland ay joogaan. Iyadoo xitaa la ogyahay in haatan iyadoo go'aan wadada magaalada Las Caanood iyo magaalada Burco isku xidho inay haddana dadku ay markaasi maraan wada kale oo isku xidheysa markaasi Soomaaliland iyo maamulka Puntland magaalada Garoowe markii hore waxay isku xidhi jirtay wadada markaasi dheer ee xiriirisa Las Caanood ilaa iyo markaasi tagta gudahaanba Hargeysa tagta oo ilaa xitaa gaadha markaasi xuduudka Wajaale ayaa markaa isku xidhi jirtay wadadaas oo sii mar jirtay Las Caanood kadibna geli jirtay halkaas geli jirtay markaasi magaalada Garoowe balse maadaama mawduudaas haatan ay dhibaato ka jirto oo dagaal uu ka socdo halkaasi ciidamada khaatumo iyo kuwa Soomaaliland ay isku hor fadhiyaan ayaa waxa ay markaasi gudahaan Garoowe iyo Soomaaliland ayna kala go'i karin ama maamulka Puntland iyo Soomaaliland ayna markaasi kala go'i karin
waxa haatan la maraa wada kale oo markaasi qardajeexa oo gobolka Sanaag marta. Taasi ayaa markaa isku xidha labada dhinac, iyadoo aad arkaysa markaasi qof shalay joogay Soomaaliland maantana markaasi ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Taasi oo la isweydiinayay markaasi sida ay ku dhacday, balse waxaa la sheegay in Soomaaliland iyo Puntland ilaa iyo haatan ay isku furan yihiin ganacsiyadooda ay markaasi isdhaafaan oo ay wax walba markaasi isweydaarsadaan. Oo Puntland iyo Soomaaliland iyagoo shalay dagaalamay ayaa maanta markaasi ay wax walba furnaan jireen oo ganacsiga iyo howlaha iyo arrimahaas oo dhan ay markaasi isweydaarsan jireen. Taasi oo markaasi ah wax aad loogu ammaani jiray guud ahaanba labada dhinac in ay sameyn jireen, oo dadka shacabka wax saameyna kuma yeelan jirin haddii labada maamul ay isku dhacsan yihiin ama hadallada isweydaarsadaan ama xitaa dagaalba uu ka dhaco meeshaasi, wax saameyna kuma yeelan jirin markaasi labada shacab ee labada dhinac kasoo kala jeeda. Arrinkaasi waa markaa arrin bogaadin iyo hambalyo mudan ah markaasi si loo eego, maadaama waxaa la isku hayaa siyaasad iyo arrimo markaasi ay yihiin ka dhexeeya guud ahaanba labada dhinac iyo maamulkooda. In dadka shacabka ee walaalaha ee wada dhashay ee guud ahaan markaasi wiil yaabtigiya in wax saameyn aanay ku yeelanin ayaa markaasi fiican ama sida markaasi wanaagsan ah, balse dagaalka magaalada Laascaanood ka dhacay iyo gobolka Sool ka dhacay wuxuu noqday mid aan waxba reebin oo saameyn badan ku yeeshay markaasi xitaa dadka shacabka ah oo haatan wax isku mara markaasi ma jiro ama guud ahaanba isku socda oo ka jira Laascaanood iyo markaasi inta u dhaxaysa magaalada Burco. Oo guud ahaan markaasi wadadaasi dheer waa ay go'day, waana wado weyn oo halbowle ah oo markaasi Soomaalida inta badan deegaanada kala duwan ee Soomaalida wadadaasi waa ay martaa. Haddaba haddii aan dib ugu soo laabano guud ahaan 18 ka mid ah arrimaheeda, waxaa magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Soomaaliland lagu diyaargaroobayaa munaasabadda 18 ka mid oo ah markaasi maalin caan ah oo deegaanada Soomaalidana aad ugu sii fidaysa markaasi maalintan iyo caannimadeeda oo Soomaaliland ay aad markaasi ugu dabaaldegto, maadaama maalintan ay ku beegan tahay 1919-kii markii Soomaaliland ay ku dhawaaqday inay markaasi waddan gooni u taagan oo Soomaaliya intiisa kale ka madax bannaan ay noqotay. Waa tahay dhinaca kale, haddii aan eegno magaalada Muqdisho, wararka ka imanaya waxay sheegayaan in la isku maandhaafay ama guud ahaanba la isku afgaran waayey ka qaybgalka shirka ee hogaamiyaha magaalada Laascaanood Cabdiqaadir Firdiye oo magaaladaasi Muqdisho gaaray. Cabdiqaadir Firdiye kuma uusan jirin markaasi madaxda lagu martiqaaday shirka wadatashiga qaran ee halkaasi ka dhacaya, iyadoo markaasi khaatumo ay aad u xanaaqeen arrinkaasi. Haddana guud ahaanba madaxda ama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xafiiskiisu kuma aysan martiqaadin, kumana jirin markaasi madaxda lagu martiqaaday halkaasi khaatumo. Haddaba waxaa haatan markaasi magaalada Muqdisho gaaray Cabdiqaadir Firdiye oo isagu haatan ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana uu codsi u gudbistay Filo Soomaaliya uu markaasi kaga qaybgelayo kulankaasi. Madaxda qaar waa ay ogolaadeen, halka qaarna ay markaasi ku gacansayreen. Waxaa la tilmaamay in qaar markaasi madaxda ka mid a oo xitaa uu ku jira markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka biyadiideen inuu markaasi ka qayb galo Cabdiqaadir Firdiye kulankaasi, halka madaxda ku jira Raysal Wasaare Xamse iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha sidoo kale Koonfur Galbeed inay ogolaadeen in uu markaasi ka qayb galo Cabdiqaadir Firdiye kulankaasi ka soconaya marka magaalada Muqdisho, balse madaxtooyada Soomaaliya sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenkaba Saalax inay markaasi ka biyodiideen in Cabdiqaadir Firdiye uu halkaasi ama madashaasi imaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu la jirsaday dhanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka, maadaama markaasi isagu meesha looga baawar badan yahay oo guud ahaan markaasi uusan hadalkiisu meel dheer gaarin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in arrinkan uu dhalinayo markaasi in ay xiisad cusub bilaabato, isla markaana ay xaaladda sii xumaan karto maadaama Laascaanood haatan aynay ahayn markaasi maamul buuxa oo ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya, si buuxana markaasi aan loo meelmarinin ama aan loogu dhawaaqin maamulnimadiisa. Inaanan xilliga markaasi laga qaybgeli karaynin kulan ka socanaya magaalada Muqdisho oo aan laga qaybgelin karaynin markaasi oo aysan kursi ku lahayn, balse waxa uu Cabdiqaadir Firdiye codsaday inuu marti sharaf ka noqdo oo halkaasi ama miiska lagu wada hadlayo uu tago oo booskaasi uu fadhiisto, maadaama wax weyn ay uga dhigan tahay guud ahaanba xilligan khaatumo oo aada ugu baahan markaasi inay hesho dhaqaale markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ka socda oo guud ahaanba ay halkaasi ka helaan. Akhirta sharafta leh hawada nagala socoto, wataniya kulanti dambe, nabadgelyo.